kulan waxaan daawadayaal waxa ku soo dhawaataan warbixinada xiisa badan aanu kaga hadli doono jilaaga caanka ah ee Sanjay Dutt oo dib ugu soo laabanaya duubista filimada waliba filimka uu xidiga ka yahay Akshay Kumar kaasoo lagu magacaabo Prithviraj kadib filimka Dilwali. Sanjay Dutt dhawaan ayaa waxay ahayd markii laga baaray qaybta saddexaad ama heerka saddexaad ee kasarka ku dhaca sababada. Dhinaca kale, hadal heen badan ayaa jirtay oo ku aadan inuu diyaarad u raaci doono waddanka Mareykanka ama Singapore, halkaasoo looga soo dabiibayo xanuunka uu qabo. Aktarka ayaa la dhigay isbitaalka ku yaala isbitaalka lagu magacaabo Koglipen Dhirubhai Ampain Hospital, sidoo kale daweyntiisa ayaa socota. Jilaaga ayaa dhinaca kale waxa uu duulay magaalada Dubai isagiyo xaaskiisa Mayaanta Dada, waliba waxa ay ku duuleen diyaaradda iyaga qaasuwa. Aktarka ayaana sii jooga oo safarkiisa ku sii bixinaya magaalada Dubai, iyadoo warar kala gadisan ay soo jeedinaya Sanjay Dutt inuu dhammaystiri doono mashruuca dhammaan u harsan. Saaxiibada qoyska ayaa waxay intooda badan ay ku tibaaxeen in uu wadniisu yahay wadna libaah. Aktarka ayaa waxa uu ku nool yahay nolol caafimaad darro oo haatan uu aad u dagaalamayo. Bowluudka ayaa wararka imika ka imanaya waxay leeyihiin Sanjay Dutt waxa uu dib ugu soo laaban doonaa duubista filimada waliba filimka ama shirkadda caanka ee Ashraj Films, iyadoo dhinaca kale markan uu jiri doono filimka dhaqaalaha badan ku baxaya ee Prithviraj kadib Dilwali. Warar kale ayaa sidoo kale sheegay in Sanju uu dhammaystiray 85-90% duubista Prithviraj goor horeba, iyadoo kaliya 5-6 maalin uu ku qaadanayso duubitaanka ama duubitaanka ay ka harsan tahay. Dhammaystirka waxay u badan tahay in sawiraan la qaado. Dhinaca kalena waxaa soo laaban doono duubista sida ugu dhaqsiyaha badan filimka Prithviraj kadib Dilwali, iyadoo haatan dhammaan ballanqaadyadii loo sameeyay la dhammaystiray, sameeyayaashuna ay qorsheynayaan waqtiga la duubi doono filimkaasi iyo guud ahaan filimka waqtiga markaa la soo sii deyn doono. Si kastaba, warar kala gadiwan ayaa soo baxaya iyadoo Prithviraj uu xidigkii Akshay Kumar doorka hogaaminta iyo Manushi Chiller oo iyaduna markaasi la jeli doonto, waxaana doorkaasi ay ku jiri doonaan Sanjay Gotti, waana filim dhaqaale badan ku bixi doona, halka Sanjay Dutt uu isna la dagaalamaya xanuunka kansarka ee sambabada kaga dhacay iyadii xaaskiisa Nayata Data ayaa aad u garab taagan waliba sidii dhagaxii, waxaana mar walba ay kasoo tabinaysaa warar wanaagsan marka loo eego akoonkeeda dhanka Twitterka ama dhanka Instagramka.